iyadoo la galay wareegii ugu dambeeyay ee tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka Soomaaliland ayaa maanta urur siyaasadeedka ummadu waxa uu cadarihiisii ugu ballaarnaa uu ku soo bandhigay gudaha degmada waxaana kumanaan ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi ummadu ay socod dheer ku soo mareen dadka laamiga ah ee dhexmara bartamaha magaalada oog iyagoo lulaya caleemo sawiro iyo weliba astaamaha iyo lambarada musharixiinta ay taageersan yihiin ee ka sharaxan gudaha magaalada caynaba islamarkaasina ka soo jeeda deegaanka oog banaanbaxan maanta urur siyaasadeedka ummadu ku qabtay gudaha degmada oog oo ahaa wacdarihiisii ugu ballaarnaa ee uu ku soo bandhigo guud ahaanba gobolka saraar ayaa waxaa lagu dhex arkayay dhallinyaro aada u tiro badan kuwaasi oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka weliba taageerayaal aada u tiro badan kuwaasi oo wejiyada iyo gacmahaba iskaga xardhay sawirada iyo astaamaha urur siyaasadeedkaasi ummadda waxaana taageerayaashan aada u tiro badnaa islamarkaasina ku nasanayay ciyaaro iyo weliba heeso hidiyo dhaqana waxa ay isugu soo biyashubteen xarunta guud ee urur siyaasadeedkaasi ummaddu ku leeyahay gudaha degmada oog halkaasi oo ay kala hadleen dadweynihii halkaasi isugu soo baxay musharixiinta urur siyaasadeedkaasi ummadda uga magaalada caynaba ee iyagu ka soo jeeda gudaha degmada oog waxaan maanta hambalyo u dirayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda dr maxamed cabdi gabaase kuxigeenkiisa gudahaanba taageerayaasha ururka ummadda meel kastay joogaan isbedelka maanta haddii aynu ku guulaysanno codkaa waxaan imanaysaa inaynu magaaladeenu bilaydeeda iyo magaceeda iyo warkeeda israaco marka labaad halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha xisbiga ummadda doctor cabdigaboose waxaa iyaguna halkaasi sidoo kale ka hadlay xubno ku hadlayay afka qaybihii kala duwanaa ee bulshada saaka munaasabadan ka soo qayb galay iyadoo ugudambeyntiina uu kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha urur siyaasadeedka ummadda ee degmada oog faarax maxamed cilmi quule isaguu kula dardaarmay taageerayaashii banaanbaxaasi saaka ina codkooda ay ku hubsadaan musharixiinta ka sharxan urur siyaasadeedka ummadda ee iyagu munaasabadda saaka ka soo qayb galay jaamac bowdcadde caynaba